macadka culunta diiniga lagu bartay Al-Dacwa oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa dab weyn oo ka kacay, waxa uu dhaawac ka soo gaaray 84 qof. Ciidamada dadamiska Soomaaliland ayaa gurmad degdeg ah oo ay galeen waxay ka soo samatay bixiyeen dhammaan baardaydii halkaasi ku sugnayd oo xiisada hoogi ku jiray. Dhaawacan ayaa kalaha 4 dumar ah iyo 8 rag ah, waxaana sidoo kale dhaawacmay askari ciidanka dadamiska ka tirsan, kaas oo isaguna waqtigii uu dhaawacmay ku hawlanaa samata bixinta. Taliyaha ciidamada dadamiska Soomaaliland sareeyo guuta Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, duqa caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko, iyo weliba barasaabka gobolka Maroodi Jaamac Xaaji Axmed ayaa ka hadlay dhacdadani, waxaanay guud ahaan wacyigelin u jeediyeen bulshada inay dhismayaasha u sameeyaan meelo laga baxo haddiiba ay timaado dab sidan oo kale ah. Dhacay dab waxuu ka dhacay iskuulka Daari Dacwa oo 26 Juun ku yaala. Marka uu dab ku dhacayay 250 arday baa dhiganayay, foog buu ahaa maxaa ladhahdaa iskuulku. Marka ardaydu xagga sare ku wada maqnaayeen, albaabka marka laga soo galo salaanka halkiisa hoosaa lagu ururiyey maxaa ladhahdaa warqado iyo furaashyo iyo warqado aad u fara badan halkaasa gubatay. Marka qiiqii baad sare ugu kacay ardaydii, marka ardaydii badankood way naf qabatoobeen, waa la isku wareeray, waa la is arki waayey. Markiina noo soo sheegay, markiiba waanu tagnay dabkii, waan ka kontaroolay, waan ka baktiinay. Hase yeeshee maadaama caruur ahaayeen iyo macalimiintii oo khalkhale oo arki waayey waxba, ayaa noqotay marka in meelkii laga soo baxo. Taasina sharciga guryaha waa ka mamnuuc in dad intaaleg inta meel isugu geeyo albaabkii laga wada baxo dhinac keliya. Waxaa la rabay laba albaab ilaa saddex albaab laga ordi karo. Marka almuhiim 250 arday iyo dhowr iyo toban macalin waxaa dhaawacmay 84. Dhakhtarkan u daad guraynay oo degdeg u geenay. Waxaa dhacay dalabta shil dab ah oo madrasada uu ka waramay taliyaha ciidanka dadamisku. Waa 250 ay ku jireen arday wax ku dhiganaysay ayaa dabkaasi ka kacay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa haddii aan dhimasho jirin. Waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka dabdamiska qaranka iyo howlwadeena boliiska ee la shaqeynayay oo mar walba si naftooda huraanimo ah uga hawlgala meelaha dabku ka dhaco, dadweynahana iyo shirkadaha dhismayaasha. Waxaanu leenahay dhismayaasha albaabka qura ama jaranjarada keliya leh dhowrka dabaqa waxay halis gelinayaan marka sidaasoo kale dab dhaco bulshada. Marka shirkadaha dhismuhu waa inay ka feejignaadaan in guriga intaa laga dhowrka dabaqa ee 300 qof ay ku baranayaan uu jaranjaro keliya yeesho. Sidaa taliyada dabdamisku sheegayna, marka dab dhaco kuley dadka argagax baa ku dhaca. Laakiin waxaanu leenahay ciidan dabdamisa oo heegana mar walba. Runtii dhibaato dhacday maanta, dhibaatadaas oo ah inay ka dhacday sidii taliyuhii noo sheegay, Daaw Dacwa oo ay dhiganayeen 250 haweena oo uu hoosta dab ka soo qabsaday. Run ahaantii wixii digniin ahaa iyo wixii xaalad ahaa taliyaha ka warbixiyey, waxaan leenahay intii ku dhaawacantay alla caafimaad ha siiyo oo 84 qof ah. Waxaan dadweynaha uga digaynaa cusbitaalka guud oo uu yaalo dhaawici buuq badan baa ka jira, xaalad caafimaadna way jirtaa. Waxaan leenahay dadweynaha maka wax dhacaan qof walowba hayso oran soo eegu meesha waxa ka jira, in xaaladda caafimaadkana la ilaaliyo, dhakhaatiirta caafimaadka iyo hawlwadeennada caafimaadkana loo fududeeyo inay hawshooda qabsadaan. Macadkani ayaa waxa dhiganaya 250 arday, kuwaasoo ku baranaya culuumta diiniga, waxaanay ciidanku badbaadiyeen ardaydaasi. Dhismahan ayaa waxa uu ka koobnaa 2 dabaq oo kala 20 qol iyo masaajid. Ardayda ay dhaawacu soo gaadheen ayaa waxay sababtay daadgureyntii ay ka soo daadgureynayeen dabaqa sare ka hor intii aanay ciidamada dadamisku soo gaadhin goobtaasi, iyadoo ardaydu ay ku neef qabatoobeen qiiqii dabka ee halkaasi ka kacay. Sababta dabkan dhalisay waxaa gacanta ku haya ciidamada booliska Soomaaliland oo baadhaya. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa. Moogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku daahfurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobilo, talaagado,
qasaalado tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung dahab iyo dalxiis hoteelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto hadaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka internetka iyo adeegga casriga ah ee dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaad iyo asxaabtaada ay ku codeeyaan bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa kontonka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adiga oo u diraya lambarka 5000 waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amaba si bilaash ah wixii faahfaahintaas dheer nagala soo xidhid lambarka gaaban ee 333